gashay miisaaniyadda 2023 biyaha fayadhowrka iyo caafimaadka. miisaaniyadda loo qoondeeyay biyaha fayadhowrka iyo caafimaadka waxaa loogu talagalay in lagu qabto 4 mashruuc oo ah biyo ballaarinta magaalooyinka Berbera, Burco, Gabiley iyo Hargeysa. sii wadida 5 mashruuc ee biyo ballaarinta magaalooyinka ay hore u socday, dhismaha iyo qodista 6 balay iyo 6 ceel oo dhaadheer deegaanka. miisaaniyadda loo qoondeeyay deegaanka waxaa loogu talagalay in lagu qabto 6 mashruuc oo la xiriira seerayaasha dawladda si xaalufka loo yareeyo xilliga abaarta, daryeelka duurjoogta iyo ugaadha, wax ka qabashada xaaladaha degdega ah iyo aafooyinka dabiiciga ah, dhismaha cusub ee wasaaradda deegaanka, la dagaalanka jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka.